waa xayawaanka loo yaqaan shuruunshuurka ama meelaha qaarkood loogu yeedho shuqshuqa. Waxa uu ku nool yahay qaaradda tan Afrika. Waa bahal u saaxiib ah godadka iyo sidoo kale bahalaha hoose. Waxa uu ku istaagayaa labada lugood isagoo ilaalinaya kuwa godka qodaya iyo dhalahooda oo godka laftiisa ku jira. Waxaana u nool yihiin koox ahaan. Mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay hooyada dhashay qoyska dhammaantiisa, waxaana inta badan iyadu ku maqan tahay qaraab. Mararka qaar iyaga dhexdooda waxaa dhex mara dagaalo ba'an oo ku salaysan dhanka xuduud, balse cadowgooda ugu weyni waa maska, kaasoo soo weerara godkooda ay iskana difaacaan hadday joogaan kuwa waaweyn ay ka mid tahay hooyadu. Inta badan kuwa waaweyni waxay kaga tagaan godka iyo dhalaha midkii dhashay sanadkii hore ama da'd iyo da'dana ka weynayd, kaasoo inta badan sanad ama laba sanadood jiray, kana ilaalin karaya cadaawaha. Waxaa laga ilaalinayaa baaska ama galeydhka, kaasoo si fudud midda yar u dafi kara. Sidoo kale waxaa laga ilaalinayaa maska. Shuruunshuurka ama shuqshuqu waxa uu ka mid yahay xayawaanada waqtiga dheer jira, waxaana lagu qiyaasaa 12 ilaa 16 sannadood inta uu jiro muddada noloshiisa. Waxa uu caloosha ku sidaa ilmaha 7 ilaa 7 maalmood. Waxa uu leeyahay lugadha dheer oo ku istaagi karo, sidoo kalena waxa uu leeyahay indho waaweyn, kuwaas oo meel fog wax ka qabanaya. Inta badanna waxa uu cunaa cayayaanka. Shuruunshuurka dhexdiisa way kala duwan yihiin, waxaana leeyihiin noocyo badan oo kala duwan. Kani waa midka ugu yaryar, balse ka laga helo waqooyiga qaaradda Afrika. Midkani waa uu ka ballaaran yahay. Thank you.